Fiirka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu magacowday waddanka Jabuuti ayaa maanta si rasmi ah warqadihiisa aqoonsiga ugu gudbiyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Salaad Cali Jelle oo loo magacaabay safiirka cusub ee waddanka Jabuuti ku matali doona Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa warqadihiisa aqoonsiga ugu gudbiyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele aqalka madaxtooyada ee waddankaasi Jabuuti looga arrimiyo. Salaad Cali Jelle oo dad badan ay markii hore rumaysnaayeen in uusan noqon safiirka waddankaasi Jabuuti ee Soomaaliya, muran xoogana la geliyey, ayaa hadda si rasmi ah waxa warqadihiisa aqoonsiga uga gudoomay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan u magacaabay Salaad Cali Jelle inuu noqdo safiirka Soomaaliya ku matelaya waddanka Jabuuti ee walaalaha aan nahay, waxaana taasi murar xooggan ay ka dhalisay baraha bulshada maadaama Salaad Cali Jelle inta badan inta la og yahay uu yahay nin ku takhasusay dhinaca ciidamada iyo arrimaha la xiriira, balse Salaad Cali Jelle dhinaca safiirnimada ay hadda noqonayso shaqadiisa cusub ee Soomaaliya uu ku matali doono. Salaad Cali Jelle oo ka hadlay isla markaana madaxweynaha waddankaasi Jabuuti u gudbinaya codsigiisa la xiriira in uu ka aqbalo warqadaha aqoonsiga ayaa yiri: mudana madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa aqbalaadii aad aqbashay xilka la ii magacaabay ee safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Jabuuti. Mudana madaxweyne, xilkayga koowaad waxaan sii xoojin doonaa xiriirka labada dal, haddii ay tahay siyaasadda iyo dhaqaalahaba, inuu meel walba oo loo baahan yahay uu gaaro. Mudana madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarinta amba horumarka aad gaarsiisa shacbiweynaha reer Jabuuti iyo dowladoodaba. Ugu dambeyntii, mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad iga gudoonto warqadayda safiirnimo amba aqbalaada inaad iga gudoonto. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Mar labaad, mudane madaxweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaad Cali Jelle oo xilal kala duwan hore uga soo qabtay dowladihii Soomaaliya ayaa hadda waxa uu noqonayaa safiirka cusub ee Soomaaliya ku matali doona waddankaasi Jabuuti, waxaana jira qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo murar xooggan ka keenay in Salaad Cali Jelle xilka nuucani oo kale ah loo magacaabo iyagoo dhaliilsan aqoontiisa, balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u gartay in xilligan uu yahay Salaad Cali Jelle shaqsiga ku habboon in uu waddankaasi Soomaaliya ku matalo.